waxaan waxaan ku soo weynaynaa madaxweynaha Kuuriyankeena hore oo runtii dalkaan iyo dadkan wax badan soo qabtay oo jaaliyada Soomaalida dhan soo baxday oo si weyn loogu soo dhaweeyay Nairobi ama safaarada noqoto ama jaaliyada caadiga ah noqoto madaxweyne soo dhawow waxa weey dadkan waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo isku jira baa ku soo dhaweynaya marka soo dhawow labada erey inaan noo dhahdid baan rabnaa bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan jaaliyada reer Nairobi aan la kulmo waxaan salaamayaa jaaliyada oo dhan ugu horeeyo safaaradda Puntland iyo tan federaalka iyo community-ga reer Nairobi oo runtii si farxad leh ii soo dhaweysay oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo in alaalintii ka soo shaqeysay intii soo abaabushay intii airport-ka timi intay dhageysanaysa intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maanta waxay iga dhigantahay maalintii aan runtii laascaano tagay oo aad maqlayseen oo aan ilaa meeshii la oran jiray guumays aan tagay sidii la isoo dhaweeyeyba maanta iga dhigantahay sideedii baan u faraxsanahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waynu iswareysan doonaa intani waxay ahayd salaantii iyo mahadcelin waan idinla joogaa muddo haddii aaba kuu roon yahay aadna waa idinku mahadcelinayaa aad iyo aadna waad u salaamtihiin waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon